agaasimaha guud ee warbaahinta Wadina FM dhawaanayaan Facebook-yada baraha bulshada waxaan ku arkay waxa tahay gudoomiye ku-xigeenka labaad soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle waxaas iyo wax la mid ah horta ma qaato anigana culus i gudoomiye shaqo kumeel odayna ma ii waxaan ahay nin aqoon-yahan waxaan ahay nin milkiile idaacada waxaan ahay nin agaasimo guud ah nin haysto idaacad oo madax ka ah marka aniga wax warbaahin waa lagu yeeri karaa oo la riiraan ay raali kiin ama beesha aan ka dhashay raali kiin waa lagu yeeri karaa laakiin gudoomiye ku-xigeen ani wax ka hamin waxaas waa ka weynahay wax ka soo rabaa mooyaan aniga hadda u soo noqonayo soo xulis baarlamaan iyo waxaas dadka sameeyay been abuurkaasina waxaan ka codsanayaa inay waxaas igala tashin mar dambe ay soo gelin dadka ayaga maalinta shalay ka daba qeylinayo laha maxaa loo sameeyay dadka qeylina war waxa idinka aad raadinaysaan waxaad sheegaysaan aad ugu mucaaradaysaan aniga horta qof u baahameyba nin baa hadda ka hor maamaahay wuxuu yiri asagoo hilib yar watay wuxuu soo galay guri markaas ay mukulaal fara badan ka soo daba carartay u tibay markaas wuxuu yiri mukulaalay waxaad urinaysid gurigu waa yahay laakiinse waxaan oo kala go'aama ah war waxaad raadinaysaan way jiraan laakiin aniga waxaas nin u baahan iyo nin diyaar u inamii waa ku maasantii laakiin waxaan idin sheegaya wax qof ugu mucaarado wax kala qof wax uu rabo ku mucaarada laakiin wax aniga aan barabinba adigu mucaaradaysa war aniga ma rabi cidii ugu been abuurteen waxaan leeyahay waa in apologies ka bixisa anigana uma baahna maanta nin waxaan ahay milkiile agaasimo guud ee warbaahinta Wadina xil aan inaan ka dhinto mooyaane aan cidi ka qaadaysa si jirnaan gacanta ku haysta aniga nin u baahan maanta gudoomiye ku-xigeen iyo nin culista baarlamaan iyo Hirshabelle iyo waxaas waa ka weyn aniga insha Allah dadkii ugu magacaabay waxaas way ugu khaldameen dadkii mucaaradana way khaldameen billahi tawfiiq